ku dhawaad 2,000 qoys oo dan yaree ka nool magaalada Baydhabo iyo waliba geedka deeq raashin ee kooxda dowladda Oman lan qeybay gudaha magaalada Baydhabo. Sawir ku sii ninka fiiray wariyahan Ibrahim Tolmana. Ba deeq raashin ee saldanada dalka Oman waliba deeqtan ku faa'iideysay dadka danyarta oo ka nool kaamamka ka yaala magaalada Baydhabo walibana goob joog ku hayay wasiirka wasaaradda haweenka Koonfur Galbeed gudoomiyaha degmada Baydhabo gudoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Bay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Bay iyo mas'uuliyiinta ku socota saldanada Oman ee deeqtiyo hadir siyeen aan ku horeen waliba meel ku hadlay wakiilka deeqta raashinka ee saldanada Oman Sheikh Abdi Nuur oo uu ku mahadalay saldanada Oman oo deeqtan raashinka hadir siyeen dadka danyarta oo ka nool kaamamka ka yaala magaalada Baydhabo. Raashinkii laga soo gaaray dowladda Oman waxaan ku qaybinay saddex goobood oo kala duwan. Waxaa ka faa'iideystay dad aad iyo aad u fara badan oo iyadoo la joogo bishii barakay xilliga Ramadaan ee aad iyo aad baahi ugu qaba. Waxaan leenahay dowladda Oman Ilaahay khayr badan haygu kugu bedelo, dadka ka faa'iideystana ayagana Allah ku barakeeyo. Dhammaan dadkii mudnay ayaa la siiyey, waxaan siinay ilaa 1,600 qoys ila sadex boqol qof ila afar boqol qoysna isla garabta ayaan bixin doonaa hadii Allah uu dhaliilo ama subaxdii ala sayidi. Waxaan leenahay waa la isla mahadnaqaya dadaalka iyo garab istaagga Soomaalida aad u samaysaan bisha barakaysan Ramadaan sanad kasto. Waa ku mahadsantihiin dadaalkiina iyo qaabka aad u soo xusuusataan dadka masaakiinta oo Soomaaliyeed. Waana idin mahadnaqayaan Suudaanka iyo dowladdiisaba waxaa idin leenahay jasaakum allahu khayr, Allah idin barakeeyo. markii tabaruucaadka deeqta raashinka dhammaaday iyo waliba ku warbiyey dadkii ku faa'iideysaday deeqtan raashinka oo geegka lan qaybayey barakaysan mahadanka larnaha geeg mana nasiyo hadka kor fadhiine bariid bur baasto sokor timir sariir aan boor nasiyo geega mahadanka qabna dowladda ammaan dowladda ammaan si ammaan nidaamka iyo toosha geeka qaadan alxamdulillaah khair allah si baasto bur bariis aana yana ne sadag aysade talanin ka weel usun sadag bar yaad lan ka weel bur timir sokor ke sariir baasto kan bor yalnasi dowladda Ilaahay imaansa saasalanka maanaaga bariisana nasi burana nasi baastina nasi sariirana nasi anaboolana nasi tamirana nasi ilaahay imaka naaro ontiya umahadnagaana dowladiha nasi dowladda ammaanka umahadnagaan sokorana nasi sariidana nasi baastina nasi burana nasi bariisa nasi dowlad ammaanka ilaahayanka mahadnaqaanaya bili barakaysanaad ee rabalaan ee waliba dowladda ee boqortooyada Oman iyo deeq raashinka degtay dadka barakayaasha oo ka nool duleedka magaalada Baydhabo sadadkaas iyo aqoobay badan raashin intaad la dirsi iyo waliba ay mahadnaqayaana boqortooyada oo yoonka deeqti raashinka dowlad goboleed Koonfur Galbeed oo Soomaaliyana galan ku jeesatay Ibrahim Hassan Ali warbaahinta dowlad Koonfur Galbeed magaalada